waxaan ku bilaabay dawladda Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay la hadli doonto waddanka Turkey isla markaana markale ka toogi doonto inuu ka dibciyo iswartaagga in ay hoos galaan dabxeerta weyn ee gaashaanburta NATO. Sidaas waxaa sheegay raiisaraha cusub ee la doortay dalkaasi kadib markii waddankaasi qiryaqirtii dhinaca siyaasaddu ay kasoo dhamaatay. Uuf Kristen ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu ka quudareynayo waddankaasi Turkey in ay kasoo dhalanaan ballantii June ee magaalada Madrid ee xarunta dalka Spania kadib markii shirkii gaashaanburta NATO halkaas uu ka dhacay ee waddamadu ay ku heshiiyeen. Kristen waxa uu intaas ku daray in dowladdiisu ay kasoo dhalaali doonto wixii ayada xaggooda ku maqan NATO in aynu ku biirno waxay noo noqonaysaa, ayuu yidhi. Arrin crucial ah ayuu ku tilmaamay, arrin aad iyo aad muhiim noogu, ayuu yidhi, maadaama nahay Sweden iyo Finland. Intaas wuxuu ku daray in waddankiisa ay ka qudreynayaan Turkiye inay wax wacan ay isqabtaan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ayuu wareysiga ugu wareysiyaan dowla agency, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalka Sweden ay sidoo kale ay rabi doonaan, ayuu yidhi, inay cilaaqaadka hagaajiyaan la leeyihiin hay-ad ilaa hay-ad, institution to institution waxa loo yaqaano, oo dalka Turkiga iyo dalka Sweden isdhex geli doonaan. Waxaanu samayn doonaa, ayuu yidhi, wax kasta oo annaga tabarucaadkayga ama tabartayada ah oo weyn oo aanu arrintaas kaga soo dhalaalno. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay ballan qaaday inaysan taageero ciidan iyo mid agab midna sii doonin maleeshiyaadka ka duday dowladda Islaamiga ee Afghanistan. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo baryihii ugu dambeeyey wadahadallo ka soconayay magaalada Dooxa kusoo gebagabeeyey iyaga Mareykanka u dhexeeyey. Waxa uu sheegay in damaanaqaadka ay heleen ay tahay in dowladda Mareykanku ay ballan qaaday inaysan sii doonin maleeshiyaadka Tajik ee Tajikistaaniyiinta ama qowmiyadda Tajika loo yaqaanay kasoo jeeda dalka Afghanistan, asal ahaana dadka Tajikistaaniyiinta ee isxubeenaya kuwaasoo galbeedka waddanka u baxay dhoweyn. Inkastoo gobolkooda ugu weyn ay weli maamusho Taalibaan, haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayeen inay samaysteen koox loogu yeeray The National Resistance Front, taasoo ka dhigan inay jabhad cusub ay halkaasi ka bilaabeen. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay Mareykanku inay ka ballan qaaday Taalibaan inaysan ku biiri doonin olola kasta oo ay kooxdaas hubiyo agab ay ku doonayso. Kooxdan weligoodba way diidanayeen dadka Bashtuuga ah ee iyagu u badan dalka Afghanistan wayna ku kacsanayeen. Ra-iisul Cimran Khan ayaa isaguna ku dhawaaqay in dalka laga soo hormariyo doorasho islamarkaana laga hor dhaqaajiyo waxa uu ugu yeeray hogaamiyaasha maxkamadda doonka ah oo wax kasta ciibeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sumcaddiisu aad u sii kacday kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu dhowaan ku dhiirriday inuu ku tilmaamo hubka nugyeerka ah ee dalka Pakistan kan adduunka yaalla ugu dayacan halista weyna kasoo jiciledahay, isagoo oo ka hadlayay doorashada kasoo gebagabowday gobollada Khaybar iyo gobolka Bakhtunwa iyo gobolka Punjab oo dhammaan uu ku guuleystay. Todoba doorasho uu ka qayb galay, lix ka mid ayaa xisbigiisa ku guuleystay iyadoo shacbiyadda sii badana saa ay sii laba qaraxday kadib markii dhowaan dalka madaxweynaha Mareykanka uu soo baxay, taas oo uu mukhaarati uga kacday wixii uu u sheegayey dad badan oo iyagoo abaablaa oo baraha bulshada ka waday. Horta runtii waxaan rabaa dawashan qiimaha leh arrinta intaan dhaafay qodobkaasi. Arrinta Soomaaliya ka taagan oo kale ayaa Pakistan ka taagan runtii, waxaana dadka Pakistaaniyiinta waxaad fiirisaan, anigu waxaan la socdaa dad badan wariyaal ah oo Pakistaaniyiina aan baraha bulshada kuwada soconaa, iyo sidoo kale ra-iisaraha Pakistan Nawaas walaalkii ninkale Shahbaas kan laftiisa. Marka dadka commentska markaad fiiriso waxay isugu jawaabaan sida Soomaalidu isugu jawaabto oo in yar way inaga akhlaaq fiican yihiin maadaama inaga waxbarasho fiican yihiin, iyagu more academic waay hadalkoodu, laakiinse waxay isku eedeeyaan Angaliiska ka kala imaanayaan waa kuwa ay Soomaalidu ka yimaadaan, laakiinse iyagu aad bay u asluub badan yihiin runtii. Dadyooga adduunka ugu akhlaaqda badan baa orankaa Pakistaniyiinta, waayo qof kasta oo qoraal commentsa qora waad garanaysaa inuu waxbartay ama guri akhlaaq la ka yimid at least. Marka waxyaalaha la yaab galo waa qolada taageersan Cimran Khan waxay ku eedeeyaan qolada dowladdan haddeerta taageersan ee mucaaradka marka hore ahayd, sida Soomaaliya oo kale, waxay ku eedeeyaan in ay dabadhilif u yihiin sheeya. Kuwanna waxay dhahaan waa libad wadaano, waa kanoo maxay tahay dadka beer la xawsanaysa. Marka waxaad moodaa halkaas inay xoogaa iska soo shabeho, laakiin si kastaba ha noqotee labada dal mid walba faragrinta sheeya way ka jirtaa marka xaqiiqda loo tago. Saas ay tahay, waxa uu sheegay in doorasho haddii aan waqtigeeda laga soo hormarin oo aan la qaban, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan inaysan xog ka jiri doonin, ayuu yidhi, dowladdan taagta daran, ayuu yidhi, ee dowladnimadii baabisay. Liz Truss ayaa u eeg iyadoon inay bil kadib idirba fashil ee qarka u saaranta, iyadoo lagu cadaadinayo inays casisho maadaama ay ku fashilantay qorshaheedii u horreeyey ee dhinaca sababta bixinta dhaqaalaha waddanka. Ayay raalligelin bixisay iyadoo la hadlisay barnaamijka BBC da ee political editor-ka ama qaada dhigaha arrimaha siyaasadda BBC da ee loo yaqaan Chris Mason. Chris Mason barnaamijka BBC Politics la yiraahdo ayuu ku wareystay Ms. Truss, waxaana uu weydiiyey sida ay u aragto fadaxaddii ku dhacday kadib markii Jeremy Hunt oo ah xogeyaha maaliyadda dalka Britain uu jeexjeexay dhammaan qorshaheedii ee kasoo shaqeysay kuna tilmaamay wax gabi ahaanba aan la qaadan karin oo lasoo dhoodhoobay. Waxa ay tiri, wax kasta ma noqon sidii aan rabin,
وحين تري رئيس وزراء المدينة بشهد ما أورك خراب بشي وان قولي استنا في عنا لكن سوحلي كرابي تروان حلينا يا خلاداتك وحلينا يا وحاي كل وشك تي إنا يسن أوكرانيا إن دارشة حلي كده كسر مريء بس أيه وكش هاي إن دارشة الصوص عطى ودنك أي هو جام السو حسب كتاري تصوير شك تي إنا كسر لعالي دون تشق ديد وين ذي خير هالي كلني يا بيت هذا أنا كحوم هاي أي تروحي دعي نك كله وحاي شك تي إنا بلان قاضي سو إنا دلك جارسين السو وحاي قوي يا دي ودك دوان تي هراء أي كوي جام دون بس تريس أنت هسي وحاي كدر تي إنا سي ودك دون تقرش هذا أدبا شري مهان تي يا قرشي ورسي وش جاي إن قرشها جنا عصي يا كنا كان تي وين دو قبي هم بوي هاي وحلو قوي يرسدو حسب قال ليبر كي دلك سي بريشنا يا طلبنا يا بس دو قرش صعب الله قبت دارش وقت كده لك السو هريسي نك كلنا قار كم ده هيدا عقول إنسان كي يا وحيد البدين إن شام على هذا كبريتان حرير كأي أوجيان دلكا بحرين أو يكون المابين دلكا خليج ككوية لا دتك تردلة تردلك هو بدن سمية هيدا هيمن رايت سوو وشأي وحيش كتاي إن دلكا بحرين يكسر عضان بهدلة جو سمية دتك أيق ترادا بدن لكن س حكم كلا جاهستو إيشي عضا أو يكون شجعان إن الله الرقيان يو اللي بتأذى حجنا الجو حيو وحين شجعان إن أي دلكا بريتان أيسن كم عاشكرين ليك دتك هذا إسرائيلي يا وحيش كتاي إن يدب أقرن قطان تقع عنك يكون قانصتي إن قيبت القلبات إيه مقالة قدس بركيسن أي قانصتي أفرسن نظات كهر إن نقطة حرونت إسرائيل ما ملكي لنا عم تكتب جنتيري تاجرها بعد موجية دولة أمريكان كايا وحاك يقول استي حسب جبركاس لحد حات كايا حسب جمدك لحد كاسو كنا واقعي إنه كسل كراني كنا نقول يبقى أن كاسي وحين شجعان إن أي دب أي رأ شقيط ضانع أن إسرائيل مجلة تلفيف نيويا قنسيني بلسي بس هاتني يروح كده ما يزن أنت أي سك شقيطونين دولة إسرائيل أي شقتي إن أي أنتن أوك قل هذا هاي إن دولة إسرائيل أورك شقارها وهايستو إن أي تن أولتشي دو إن أي حات كنا قط قطيات كا أي رهدي markii ururka shaqaalaha la doortay xagaagan ayay go'aansay sheegeen inay siyaasada badan oo ururkii dhinaca amniga fog u janjeeray ee Reesare Marisan ay kala laabtoona kala kala jiray toonaan oo sidii warka u dhigeen taas oo dartay muuqata mid dirba soo naasaadatay dhanka kalena boqorka dalka Saudi Arabia boqor Salman bin Abdul Aziz Al Saud ayaa waxa uu ku dhawaaqay markii ugu horeeyay hadal ka dhan ah waxyaalihii dalkiisa lagu dhoobayay ku aadara qadiyada shidaalka wuxuuna difaacay go'aanka dalkiisa isagoo sheegay in dawladda Saudi ku ay uga goleeday qorshihii ay yareynta ku tirsanaanta shidaalka inuu ka mid yahay arrimaha iyo sidoo kale dhaqaalaha marka la yareeyay shidaalka yiri wuxuu dalka iyagu wuxuu si adag uga shaqeynaya arrimaha tabarta iyo istaraatiijiyadooda lagu taageerayo xasilooni isku dheelitiran oo suuqa saliidda ee caalamka yiri King Malik Salman bin Abdul Aziz Al Saud isagu la hadlay wakaaladda wararka ee Saudi Press Agency isla markaana toos qodobad uga jeedinayay gole ay isugu yimaadeen madaxda shuurada ee wadanka ayuu yiri arintani ma aha tu siyaasadeed waa tu kala buujinaysa istaraatiijiyadda wadanka uu leeyahay xuna ama gaamada wiilkiisa maxamed bin salmaan bin abd al-aziz ee taajka boqortooyada crown prince ka oo ku tilmaamay inuu qaadayo xuulida crown prince ku wuxuu qaadayaa ayuu talaabooyin dhamaantood waxtar u leh waxaana kula talinayaa inuu sii wado halgankiisa ku aadan dhaqan dhaqaalaha dalka iyo dhalin ragga lagu sameeyay siyaasadda soo jireenka ah ee dalkeen hooyo ayuu yiri dalkan barakeysan wakaaladda ayuu amaanay sidoo kale shaqada ay qabato hay'adda international atomic energy agency laakiin wuxuu sheegay in hadii iran ay diiday in ay fuliso go'aamada dina hubka nugyarka ay odan isin jiri doonin qorshe waara oo adduunka hubka nugyarka lagaga xoreenay wuxuu ishaareeyaa ama markaasii farta ku fiiqaya in uu leeyahay wadankanaduna u sameeyso doona waxa kale oo uu sheegay in qorshaha ka socda magaalooyinka leedada noom magaalada al-uula magaalada al-tiriya iyo diriya dhamaantood ay yihiin buuro qorshayaal la doonayo in nolosha muwaadiniinta dalka lagu badbaadiyo sidoo kale lagu daryeelo ayuu yiri taariikhda soo jireenka ee wadanka iyo sidoo kale goobaha hagaagsan waa soo hadalka u dhigay boqorku arrimaha yaban ayuu soo hadal qaaday wuxuuna sheegay inay taageerayaan wax kasta oo ah in xabad joojin rasmi ah wadankaasi loo helo isla markaana la sameeyo siyaasad degan oo u dhaxaysa dawladda yaban iyo kooxda xuthiyiinta ee Iran ay taageerto waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono arrimaha Lubnaan ayuu taabtay caalamka islaamka iyaguna kamid wuxuuna sheegay in wadankiisu uu sii wadi doono inuu dhaqaaleeyo wadankaasi kana taageero arrimaha siyaasad degan iyo xasilooni dhaqaale oo lagu sameeyo wadankaasi iyo waliba isbeddelada haat kale waxaan u sheegay in mar walba ay dadka walaalaha ay garab taagan yihiin wasoodalka u dhigay laakiin boqorka qududsa kuma soo darin qadiyada Falastiin iyo sidoo kale qadiyadaha kale ee caalamka ka taagan xuro ku ekaaday arrimahaasi inta badanna wuxuu ku celceliyay in uu wadankiisa ka qaban doono talaabo leh laakiin wadamada kale ee kamid ah wadanka Kuwait wadanka isku tagay Imaaraadka Carabta Cumaan iyo kuwa kale ayaa dhamaantood waxay iyaguna taageereen go'aanka shidaalka lagu yareynayo wasiirka tamarta ee dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta Suhail Al-Masru ayaa barista Twitter-ka wuxuu ku qoray waxaan doonayaa
doonayo inaan kala cadeeyo halkan ayuu yiri OPEC Plus go'aankeedii ama OPEC Plus decision baa loo bixiyay wuxuu ahaa mid gabi ahaanba la isku wada raacay oo ahaa mid ku saleysan ayuu yiri dhaqaale ma jirin ayuu yiri wax ujeeda ah oo siyaasadeed oo laga lahaa ayuu yiri waxa kale oo uu sheegay inay arintaas sii wadi doono dhanka kale wasiirka petroolka ee dalka Kuwait ahna agaasimaha hay'adda loo yaqaan the Kuwait Petroleum Corporation oo la yiraahdo Nawaf Saud Al-Sabah ayaa isaguna waxa uu yiri go'aankaas waa soo dhaweynayna kuna ayuu u sheegay oo kalada wararka dalkaasi inay sii wadi doonaan waliba inay dhawjiyaan dhaqaalaha shidaalka Cumaan iyo Bahrain ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin qorshahaas isku soo duub carabti waxay u eegtahay in ay markan ay afka ku taageeso isla markaana ay Uranus soo reer galbeedka una muuqato inay hangol farales kaga qabtaan isla markaana bardoodankii waagnaa ee lagu soo bijiray oo sii socon waxyaalaha la yaab kale dunida ka dhacaya mar walba waxaad baqashaan horfar miid inay ka daba geyso waxa loo yaqaan sareenta cadaanimada iyo sida dadka cadaanka ama bidix ha u janjeereen ama midig ha u janjeereen ay uga siman yihiin arinta isla weynida cadaanka iyo inay dadka ka sareeyaan iyo inay dadka kale oo dhan ay gacanta gaalayaan isla markaana geeska galiyaan balse ilaa xad inay halkan gaarsan tahay lama ogeyn inaga laba dhaqan bayna haysanaa oo ah dhaqna waa dhaqankii islaamka ahaa oo waxaan haysanaa dadaanka subrihiin ahaa inaan kala sareyn carabiya cajab iyo cid kale toona inay dadku ay mar haddu qofku bilaadan kuna kala sareyn ujeedkiisu ay ahayd subraha wadardaarkiisu bayna haysanaa koow talabaadna soomaalidu dayadaaba isla qabweyno wiilka reer baadiyaha ee soomaaliga ah weligiiba qabul ahaa laakiin berigeen magaalada galay ee haddana aynu dowladnimadeennii burburinay ayaa waxaynu baranay hay'ado iyo NGO iyo in wadamo shaqeeya loo shaqeeyo iyo basaasnimo iyo waxaas arrimahaas baynu galay balse ninkani waxa uu ku leeyahayba yurub waxa uu yiri hadda fiiri waa yurub yurub wuxuu yiri waa janayar yuri oo ah beer yar oo qurux badan waliba wuxuu ugu magac daray meesha ay kitaabkan Bible-ka Garden of Eden bay dhahaa kitaabka Bible-ka waxa ku qoran meeshii nabi abeen aadam iyo xawa markay jannada joogeen meesha ay sii joogeen waxaa kitaabka Bible-ka ku qoran Garden of Eden ayay dhahdaan moqt marka wuxuu meeshaasan anagu nahay miyir hortay waa Yurub isagoo gaalay dalka Belgium magaalada Brux waxa runtii uu ka furay daraato European Diplomatic Academy oo xarun ay akadeemiyada yeelanaya diblomaasiyada Yurub ayuu yiri dadka oo dhan waxa ay ku nool yihiin ayuu yiri dunida kalena wuxuu yiri waa duur waa jungle can you believe that marka waxa uu ka wadaa marka si kale loo eego intaan hadalkan ba fasiraad weyn u baahan wuxuu ka wadaa inaga meesheena haday tahay maamul iyo kala dambeyn iyo sharci iyo nolol iyo qurux iyo dhisme waa garden waa beer ayuu ka wadaa waa meel beer oo aad iyo aad qurux badan ka wadaa wax walba ay ku jiraan haday noqoto jungle law of jungle somad baqal inay dhahan kelmadaas in ingiriiska phrase-ka in english-ka ku jira waxa weeye waa sharci duureed oo kale waa shaqo geel jiray inagu halkaan kan aano arintan meesha aad qof u timaado yaani aan si professional ah u shaqeynayno xirfad ku shaqeynayno oo wax ka iska horkeenaya ama se dad ka bardoodamay waxa dhahnaa inaga war meesha shaqo geel jiray ku haysan sawaxiliguna waxay dhahan kaasiya kaniisa ama juu akalibeeda ayaguna marka asagu wuxuu ka wadaa wadamada inta kale wuxuu yiri waa meel ugu bardoodama buuriyo gabigooda waxa ay marka wuxuu yiri kuwii bardoodamayay ayaa waxay doonayaan buuri inay intay beerteenna yimaadaan inay baabi'iyaan wadamo badan oo caalamka ayaa hadaba arrintan cabbaaray dalka ugu yaab kale laakiin sar waan runtii la yaabay anigu waan la yaabay sidoo arrintan uga gilgishay ilaa xadna arrinta bunbuniyay waa dalka isku tagay imaaraadka carabta safiirkii waxay u yeedheen dalalka reer yurub u joogay magaalada abu dhabi waxayna yiraahdeen waxaan u baahanahay war qoraala oo arrintan ku saabsan dadka bini'aadamka kale oo dhan aad ku yasteen ee uu ku yasay madaxweyne arrimaha dibadda Charles Prawl ahna madaxweyne ku-xigeenka waa ninkii muqdisho tegi jiray saddex toddobaad ka hor ee soo saxeexday badeena soomaaliya madaxweynahana soomaaliyana uu ugu tegay xarunta xalane ee yiri qorshihii operation adlaana dib loo soo celiyo qaramada madowmada baa lagu soo celi doonaa dabcan soomaaliya waa ninka rabaa afkarta gumaysiga iyo sareynta cadaanka inagu laakiis waxaan rumaysanna in akramakum cindallaahi atqaakum hawshana qiimaha leh wararka walaalaha dhinaca dunida dunida dhan gaanka gaan weeye dabcan daawadayaal ay dhanka kalena aan fiiriyo bal diyaarad dagaal oo ay leeyihiin rishka ayaa la sheegay in baaritaan lagu sameynayo sababta ay diyaaradaasi ugu burburtay ayaa la yiri dalka Russia diyaaradda kasoo kacday magaalada Konforta ah ee Yeski ayaa intaysan magaalada ka dhamaan xarun ku soo burburtay kasoo la sheegay in ay diyaaraddu ahay diyaarad dagaal oo dab qabsaday kadibna waxaa la sheegay in dabkii ka sii kacay diyaaradda ay kula sii daaratay guryaha ay ku soo daadatay waxaa la sheegay in dawladda baaritaan ku sameynayso diyaaradda in la soo riday iyo in kale inkastoo gudaha dalka Ruushka maraysay dabaxad weyn ayaa ka kacay goobta ay diyaaraddu ku dhacday waxaana la arkay iyadoo muqaalku la soo dhigay baraha bulshada uu muujinayo iyadoo diyaaraddu ay dab aad u weyn ka kacinayso laba garanayo ayaa la yiri arrinta ka dambeysay laakiin gudiga Russia uu qabsan arrimaha dabagalka loo yaqaan the committee ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan degdeg ku sameyn doonaan qadiyada wakaaladda wararka Interfax oo soo xiginaysay afhayeenka Vladimir Putin uu qabsan waran wareynta ee qalka cas ee Kremlin
Kremlin. Mr. Peskov ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladdu ay ahayd xaalad la yaab leh, lama garanayo diyaaradda la soo riday inay jirto arrimo argagixiso iyo sidoo kale inay jirto dhaqdhaqaaqyadii baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay wadeen qaar ka mid ah ayaa leh ciidamada gurgura ee dalka la yiraahdo Ukraine. Doorashada qimaale EU waxa iyaguna ku dhawaaqeen golo cusub ay ugu yareen golaha isku xirka taageerada iyo caawinta iyo tabarucaadka ciidamada Ukraine ee halgamaya. Shir degdeg ah isugu yimaadeen xubnahana ayaa waxay ku dhawaaqeen in qorshahan uu yahay mid suuragal ka dhigaya in dhammaan la isku xiro taageerada, iyadoo tanu ay diyaarinayso wax loogu yeeray halista ugu weyneed abi. Qorshahan ayay ugu yeedheen inuu yahay the European Peace Facility. Ciidamo taageera iyo agab iyo hubaa la bixinaya, laakiin si kelmadda peace maxay kala doonay ama ereyga peace oo nabada ayaa loogu yeeray, waxayna sheegeen in ay tani ay ka dhigantahay qorshe weyn. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in ay lacag gaarisa 500 milyan oo lacagta yuurada ah, oo u dhiganta 480 milyan oo dollar ay ka dhigi doonto. Gabi ahaanba qorshaha ay ugu yeedheen EPF inuu gaarsii doono 3 bilyan oo dollar. Mareykanku wuxuu siiyey 33 bilyan lacag ka badan, iyaguna 3 bilyan bay bixiyeen. Meesha Yurub waxa ma yaallaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen, laakiinse arrinta xisaha laakiin yeelanaysa waxa weeye inay sameeyeen cutub dhan oo ciidan oo saraakiil ah oo kala wada hawsha. Waxay bixinayaan warwaraynti oo ah dhinaca taageerada mukhabaraadka iyo wararka iyo xogaha sirdoonka. Waxay bixinayaan tababaradii, waxay bixinayaan wixii maaragtay caafimaadka, waxay sameynayaan tababarro iyo weliba saraakiil jiida taga hadday doonaan. Taas waxay keenaysaa marka carada Ruushka inuu sii bato.